yo head, a hello ya ayar, samaria haybad yo harale banu hindisna. Ramburi yo head, a hello ya ayar. Waa nabad dhigaystayaal ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Barnaamijkeena fanka iyo suugaanta dhigaystayaal oo martiin ugu haaboon Umar Awjama Aynab ee aan ku soo gudbinaynaa barnaamijkan. Intina dhigaystayaal socotay barnaamijkeena fanka iyo suugaanta waxa maqasheen. Suugaan badan uu leeyahay Abaan Umar Awjama Aynab barnaamijkan waxa filaya inaad ku maqal doontaan qaar kale oo aad u xiiso badan. Waxaanu todobaadkan ku bilaabi doonaa Umar Awjama Aynab oo ka jawaabaya sida loo toosin karo gondoloolaha iyo dhaylaha uu leeyahay fankan casriga ah ee xilligan. Horta ugu marka ugu horeysa waxa aan fanku dabcan de wuxuu soo waxyaal kale muddo ay horta limidiyay taayin misalna de wax barasho la tayay oo kale wax walba wax marka aad qofka hadaan umka shaqo marka soo doonto aan de imtixaan laga qaadno shaqo la iska siiyo oo misalna aan idaahdo waxaan ahay anigu de misalna wariyanahay oo makarfoonku la yidiibo qaladaad badan baa imanaya horta marka ugu horeysa waa inaan shaqadan aan garanayeen kale dad garanaya waa in ay imtixaan kaga qaadaan marka waxa weyn aan taawga jeedo waxa weeyaan horta halka abwaanka laga bilaabo ya waxaan u soo gudbinayaa ma wada saxba ma qalad ba mar baad u baahantahay adigu de abwaan kasta inaad talaad u baahantay marka qaar meel qaar kood u baahantahay inaad kaaga khibrad badan la tashato ma haa inaad isbixiso talaad anigu waa aniga isku filan wax kasta maaha wax walba way isla toosin weeyaan waxyaalaha waxa jira de farsamo u baahan ayaa jira marka horta marka ugu horeysa ayaa abwaana wayna jiraan cid kale reebi kartaa oo hebel waxaas hebel la waasada hebel waa si misalna a b c ya dadka kala reebaan tartan caankaasi waynu jiraa horta fanaaniinta waan filaya in loo sameeyey tartan caankaasi inuu t v ka jira waan arka daawaday mar t v-ga oo dhallinyaro badan ay kasoo baxeen xagga fanaaniinta taas way jirta laakiin hal abuurkii weli waxaad moodaa in de wixii ay isdhexeeya cayaano qofku markuu isagoo abwaan dhalinyaro yahay waxyaal badan baa ayaa ka dhiman marka in de ay abwaaninta waaweyni ay imtixaan ka qaadaan oo kii wax ka qaldayin ay saxaan ayaa fanku ku kori karaayo tayadiisuna ku wanaagsanaan kartaa heesaha la sii deynayay wax walba iskaga jiraan in la kala sifeeyo oo halkaasay kasoo bixi kartaa de inaanay heesti dadka u gudbin iyada oo aanay de bislaanin waxaad arkaysaa qof caawo hees sameeyey oo caawo laxanka loo sameeyey oo caawo la tumay oo caawona lagu heesay ma noqon karto hees dee tayeelahoo wax ka soo bixi kara ma noqon karto marka meelahaas baan isleeyahay waa laga dhisi kara fanka mushkiladaha jira waxaa ka mid a in dadka qaar amase fanaaniinta qaar ay aaminsan yihiin in qofka fanaanka ah aanu xuduud lahayn waana arrimaha inta badan iskaga horyimaadaan fanka iyo xukuumadu hadda fikirka maxaa adigu ka qabtaa wallahi ana waxaan qabaa waxaan xuduud lahayn inaanay jirin wax waliba waxay leeyihiin shuruuc bay leeyihin xuduud bay leeyihin wax qabtay leeyihin sharci qabtay leeyihin wadani ahaan masalan waxa weeyaan fanku yani wax arkaa goosta maaha oo dee meel kasta iska gala maaha qofka yidhaahdo anu fanaan baan ahay oo simbaabi baan ka heesayaa yaa ha waxay leedahay waxay leedahay dee waxmaka qofde bilaa basaboor dhoofi kara mii jira ya fanku waxaasun buu lamid yahay marka waxa weeyaan fanku xuduud buu leeyahay dhakhtaradu xuduud bay leeyihiin qaladka waxyaalaha la isku qaldaya waxa weeye waxa dastuuriyan qofka qabanaya ee daldee u leeyahay daldhigtay iyo waxa la isku qaldayaa qofka xoriyadiisa labadaas waa laba kala nooc ma aha in ay ahaato de sharcigu daleeyahay fanaanka ma qabto ya fanaanka ma qabto ma aha waxa weeyaan fanaanku iyo qof kastaaba xoriyad khaasa wuu leeyahay ya oo dee somaliland ma garanaysa marka ma aha inaad tiraahdo masalan somali inaga dee horta waxa weeyaan arrimadu way kala duwan arrimaha siyaasiga ah ama masiiriga ade markaad gelayso qofku xuduud buu leeyahay xad baa qabta somalilander baa tahay haddaan midnimo soomaaliwe ka sheekeeya dama noqonayso waa sharcigu way qabtaa ya marka wax aad u kala duwan weye xuduud bay leeyihin wax waliba taasibaana lagu shaqeeya dadunku nagu shaqeeyaan
وهجد أنا كنت سعنا وكهسها وطني قاب استيت مكمي وحشري هس آد معان ونمعي ياسين يا قاضان فنك نور طالعي وولي بعد عطكن هذا كو سميسي إن هس تاسي إن سنة كذا كم إذا هذه هسي ميجا وحن مالينا يا إن هيد لبيت تمك هيد هسي وهبينك سما ها وي وحي لبيت تمك بهيد I think that's not my name. I'm not going to say that. I'm not going to say that. Wahabeki Surya do galay laga sare qura laga sune asala Wahabeki Surya do galay laga sare qura laga sune asala Sarri ala kayago manus khamo Somaliland isida Sarri ala kayago manus khamo Somaliland isida Basare na gobanimo farhadi samo lagu sede Sare da kumanimo farhati samo lagu sedi Rabbi nasi sanad kuradan lagu simayo satiro mahad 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 satiro mahad kana qurbihi aan joogno fanaaniinta qurbaha joogta ee xagga wada joogteen ama guud ahaan ba fanka imika waqtiga nalayrada heesta yaa uskiisu si gaar ah ku mara oo jacaylaysata ama jacaylba heesa u dhibto horta fanaaniinta horta oo jacaylay guulti marka ma jacaylin aan qof qof ka fadhilo runti aan de fanaaniin farabadan oo magaranaysan heesa u dhiba jira xagga oo daniga runti laba qof baan aad ugu dhiba runti نمعي ياسين يو نور طالع عبر رمتي هسه قاعدة بدن قاعدة نمعي ياس نور طالع عيو كلتون بعضا قاعدة أنا بإسماعيل باقاعدة نمعي دقن باقاعدة
runtiina fanaantaan aad u jecelahay marka de fanaantu runti fanaan farbadan oo codkooda aan jecelahay ba jira waan wada jecelahay codkooda runti wagaag in haga jecelkana ma la fahay fiski oo badan ha in runti ha haga heesaha in jecelka marka noqoto fiska ayaa u badan taas macnaheedu ma aha inaan yidmo dhisiye ma laakiin de fursad aan kulanay umba ayun baa baa badan runtii waa fanaanad dabeecadeeda iyo codkeeda runtii aan aad u jecelahay heesta ugu dhaxgu waxay soo kulimka aan dadkan ugu maqlaa heesta nafsi oo midhaha iyo laxmaha baad u aad labada baad leedahay in nafsi in midhaha maxaa ka mid ah runtii waxaan baan ka xusi karaa marka wadnaan ku seexshoon kuu dhegaysay roosan kalka ilaashay marka aadna ii dhigto waa sigta kumaajaba suldaradaadii ha ayay ma ogti weyaas markaas runtii aad baa loo ammaano dadka u jecel yihiin aad iyo aad gaar ahaan dumarku aad bay rag laftigooda ku tiri qaar qolay fanaanin nagu tiriyeen haddaad wax noo samaysataa soo kale warun aad iyo aad aad iyo aad barnaamijkani fankii sugaantii qaybtii afraad ee abwaan cumar oo jaamac caynab taariikhdiisa aan ku soo gudbinaynay inta ay dhegeystayaal ku soo gabagabeynayna tan iyo qaybta shanaad dhammaantiin nabadgelyo.